oo golaha sida loogu cadaalad helo saddex qaybood uu qaybsan yahay marka doodu jirto ha loo qabeen habhab loogu qaybiyo intaa iyada halkaasan ka gaadhay intaa kadib xeerkan markaynu ka hadlayno xeer ahaan anigu waje aan ku sifeeyo ma garanayo waxaanan u qabaa inuu dalka baabi'intiisa yahay ee dalka barwaaqayntiisa inaanu ahayn waxa xeer la yidhaahdana baahi baa lagu soo saaraa oo mar xeerka wax had iyo jeer caalamka markaynu ka raadkada raacno ceeraan baahi lagu soo saarin ma jiro uma arko in xeerkan baahi lagu soo saaray waxaan u arkaa xeerkan in si danaysi ah ama si gaar ahaaneed loo soo saaro idan magacaabayaana ma jirto waxaan ka soo qaadayaa xeerkan horta nin baa intii hadashay ugu dhadhawaada oo ninka yidhi lixdii gobol ee dambe ee la magacaabay kuma jiraan meesha waa runtii lixdaa gobol dhaqaalahoodu ha kala sarreeyo lix gobol oo lixdii hore ka dambeeyeyba ahaayeen iyagaa u baahnaa kaabis iyo kaabid la kaabo iyaga u baahnaa lixdii mid baa ee laga dhigay intii kale qaar baa sii loo celiyey waayey halka meelaha cadaalad darradu ka jirto ayay ka mid tahay ta labaad waxaan soo qaadanayaa saddex gobol baa lixdaa gobol ee dambe saddex gobol baa mar waqtigii afweyne la wada magacaabay waa ceel afweyn ood weyne iyo meesha la yihahdo gebile gabiley dhaqaalaba ee ha ku hesho degmooyinkoodii xaggii degmooyinka waqtigii afweyne mar baa la wada magacaaba dhaqaalaha ku hesho uuma diidanin gobolkaysa soo saaray dhaqaale ahaan isu soo saaraa waa sax kuwii kale kaabis bay u baahnaayeen kuwii ka dambeeyey intii aynu soomaali lahayn la dhisayna in la kaabaabay ahay maanta saddex iyo toban degmo oo kale lixdaa marka laga saaro intaan hubo ee aan arkay ayaa la yidhi degmo doorasho ha noqoto kow shan saddex iyo tobankaasu shan mayl bay mid waliba xukuntaa xeerka u yaalla waxma cashuuraan wax soo galaa ma jiro dowladdu kabis ma siiso waxaana la yidhi boqolkiiba shan iyo sagaashan imkaaniyaadkeeda ha daboosho siday mudana yaalla ma guddoomiya siday u suuroobi kartaa waxaa la kaloo la yidhi toddoba cod baa ka soo baxaya oo local government hargeysa iyo burca iyo gobolladii waaweynaana waa la dhimaya ee qadiimiga ahaa kuwan la yidhi toddoba ka soo baxayana wax barnaamijoo loogu talagalay oo lacagi meeshii ma taallo siday u suuroobi kartaa iyadii ekaanayaadkeedii ha daboosho kabis lama siiyo cashuur looma ogolaa waxka ay kuwan leeyahay soo saara dhaqaalahoodii meel laguma tiirin waxa isweydiin leh siday u suuroobi kartaa waayahay waxa kaloo jira oo aan la yaabanahay marka xuduudda mid ah lagu daro berbera hadda waa xuduudday tahay mid kastaba ha noqoto marka berbera lagu daro siday u suuroobi kartaa berbera tirada ka soo baxda waynu naqaanaa degmo doorasho shiikh bay lahayd afar kalaa loo sameeyey berbera miyaa la faaruqinayaa oo meel madhan baa laga dhigayaa burcaa timi gobolka togdheer toddoba degmo doorashaa loo sameeyey ood weyne ka saar oo degmo doorashu markii hore ahaa waayahay xaggan markaad ka eegto qoryaala ugu dhow intuu u jira waa la yaqaan waa degmo doorasho maxaa ku xiga meesha la yidhaahdo war xibraan hal tuulaa u dhexaysa iyo may raacsanta waayahay ka soo qaado ruqs meesha la yidhaahdo riixdana ku dar iyo cubyabaho una dhexeeya iyo may raacsanta wax xuduuda ma leh waxba lama sheegin waxaan leeyahay guddoomiye laba xaalayay idinka dhaxayni guud ahaan uga hadla baa tidhaahdeen waa sida habboon xildhibaankuna waa inuu wax guud ka hadlaan wax gaara ka hadal
ku qoysan maaya abtigay saaxiibka yeen aydiin aynaba tirada ka soo baxday dhaqaalaha soo saartay runtii baa ahayd siina waa laga dhigay dee waa cadaalad darri hadduu ka hadlo ku qoysan maaya taa laakiin guud ahaan inaynu hadallaaba habboon laba xaalayay idinka dhaxayn guddi ha u dhiibinaba halkan anigu sharci kuma sifayn karo shalayna aad baa looga hadla wax meel madow lala galo layska soo dhoobloobay baanu arka guddi gaara oo mutacallimiina in aggolaa ka saartaan oo horta iyaga u dhiibtaan oo iyagu isku soo hagaajiyaan in dawo loo helo dawadiisa anigu ma garanaayee iyo inaynu celinno oo anigu aan ku niyo samahay inaynu celinno weliba intaynu lifaaq raacinno ninaano halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa ka soo warrama soona raaciya oo sida golahan u magacroon dalkana u sharafroon noqonaysa taas waxaan ku soo koobayaa guddoomiye bahalkan yaan lagu degdegi anigu uma arko sharci anigu sharci uma arko yaan lagu degdegi labada xaalan ayay idinka dhaxaynin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.